maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba howlgalladaas waxay ka dhaceen buula xaaji oo meel u jirta 15 kilometer Jubaland oo ay iska kaashadeen ciidanka daraawishta Jubaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka Danab sidoo kale waxaa jira dagaalo oo cadawga lagu naafeeyay oo ka dhacay Masagawa sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyay oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada waxa Ilaahay xamdigiisa in Masagawa dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadawga lagu naafeeyay oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyay oo iska kaashadeen hay'adaha hawada naga taageera iyo hay'adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhamaatay halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyay deegaanka Cagay sidoo kale shalay waxaa la fuliyay duqeymo looga gubay gaari Cabdibila ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan dhiiggooda iyo dhacankoodana ay u bixin doonaan sidii xurriyad loo gaari lahaa sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin maalmihii la soo dhaafaba dagaalku muusan joogsan sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay gaar ahaan dhanka Masagawa waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku jiifnaa dhiiggiina waxaan ku joognaa dhacankiina waxaan leenahay Allah idin guuleeyo guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas ka sii soco doonaan maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaareyn doonaa in la laba jibaari doono dagaalada la gaari doono deegaan aan hore loo gaarin hadduu Ilaah raali ka noqdo cadawgana lagu naafeyn doono waa maasantii.